assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran cilmi waara media, soo dhawaada mar kale. Haddii aad nala joogtay, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh, gambaleertana furo si aad u hesho warbixinada aan soo gelinno. Haddii aad la idmo, like tii, share tii, commentigana waan kaa codsanaynaa. War degdega ayaan idii hayaa. Saddex xubnood oo ka tirsanayd guddiga la socodka arrimaha cudurka coronaviruska ee waddanka Maraykanka ayaa hadda galay 2 isbuuc oo karantiil ah kadib markii ay xiriir la sameeyeen dad laga helay cudurka coronaviruska, waxaana xubnahaasi ay yihiin xubno muhiim ah u ahaa guddiga la dagaalanka ama loo xilsaaray arrimaha cudurka coronaviruska oo White House-ka oo u xilsaaray. Saddexdan xubnood ayaa waxa ay kala yihiin agaasimihii hay-adda kontaroosha cudurrada ee CDC-da, ninka loo yaqaano Dr. Roberto Redfield. waxaa sidoo kale ku jira madaxii hay-adda FDA-da oo Food and Drug, hay-adda loo cuntada iyo daawooyinka u qaabilsan waddanka, oo isagana la yiraahdo Stephen Hahn, iyo doktorka caanka kusoo caanbaxay arrimahan cudurka coronaviruska ka hadalkiisa ee Dr. Anthony Fauci, oo isaguna sidoo kale madax ka ahaa Machadka Qaranka ee Xasaasiyadda iyo sidoo kale cudurrada laga qaado infectioniska, Dr. Anthony Fauci. Saddexduba waxaa la sheegay in 14 maalmood oo quarantine ah ay geli doonaan oo karantiil ah, amaba 2 isbuuc kadib markii looga shakiyey in ay qabaan amaba ay sidaan fayraska coronavirus. Weli lama hubo, calaamadana laga mahelin. Waxaa la leeyahay xaaladoodu waa low risk oo khatar aad u xoogan maaha, khatartoodu way hooseysaa. Laakiin xubnaha qaarkood ayaa waxa ay sheegeen in haddii loo baahdo in aqalka cad yimaadaan ay maaskarata soo xiran doonaan. Qaar ka mid a xubnaha oo Dr. Anthony Fauci uu ka mid yahay iyo sidoo kale madaxa CDC-da aqalka Kongareska guddigiisa arrimaha caafimaadka ayaa doonayay inay su-aalo weydiiyaan. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in haddii loo baahdo ay ayagoo gurigooda joogo ay muuqaal ahaan uga qaybgeli karaan, haddii loo baahdana intay maaskarata soo xirtaan ay imaan karaan halka guddiga uu su-aalaha ku weydiinayo. Saddexdaasi xubnood oo ah saddex xubnood oo muhiim u ahaa guddiga loo xilsaaray arrimaha cudurka coronaviruska ee waddanka ayaa hadda la sheegayaa in 14 maalmood oo karantiil ah ay galayaan. Taasina waxa ay muujinaysaa khatarta weli cudurka uu waddanka ku hayo. Madaxweynaha waxa uu dhowr jeer ku adkaysanayay in uu ku dadaalayay sidii dib loo isugu furi lahaa ganacsiga waddanka, iyadoo in ka badan 47 gobol hadda ay maalinta beri ah waxay ka bilowday ilaa Isniinta ay debcin doonaan xayiraadihii saarnaa. Qaarkoodna weli aysan ka soo bixin shuruuduhii ahaa oo 14 maalmood in dib u dhac laga hoos u dhac laga dareemo kiisaska cusub ee la helay iyo dadka u dhimanaya. Waxaana sidoo kale arintan ay muujinaysaa in ka dambeysay kadib markii xogayaha dhinaca saxaafadda ee madaxweyne ku-xigeenka waddanka Mike Pence, oo isagu madax u ah guddiga loo xilsaaray arrimaha cudurka coronaviruska, gabadha la yiraahdo Katie Miller oo xoghayn dhinaca saxaafadda u ahayd madaxweyne ku-xigeenka Mike Pence, maalintii shalay oo Jimco ahayd cudurka laga helay oo positive ay noqotay. Sidoo kale Khamiistii ayaa waxaa laga helay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, ninkii u qaabilsanaa in baabuurta uu baakinka u geliyo oo ah nin ciidan ah oo White House-ka joogay, ayaa isagana Khamiistii laga helay. Tani marka waxa ay shaki weyn gelinaysaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga naftoodu ay fayras ka sidaan weli lama hubo. Awel toddobaad kasta qof kasta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xiriir la sameynaya, contact la sameynaya, baaritaan ayaa lagu sameyn jiray. Laakiin wixii Khamiistii ka dambeeyey waxaa laga dhigay in maalin kasta baaritaan lagu sameeyo qof kasta oo iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba xiriir la sameynaya ama contact la sameynaya, in maalin kasta baaritaan lagu sameeyo. Hadda ayaa waxaa khatarta laga yaabaa in madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyaga nafsad ahaantoodu ay fayraska wadaan, laakiin weli maanta ayaa la baaray negative ayay noqotay. Berri iyo maalmaha soo socda lama oga baaritaanka lagu samayn doono madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxa ay noqon doonto. Sidoo kalena waxaa hadda laga dhigay aqalka cad qof kasta oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka xiriir la sameynaya in sidoo kale baaritaan lagu sameeyo maalin kasta, madaxweynaha madaxweyne ku-xigeenkana maalin kasta lagu sameeyo. Marka saddexdan xubnood oo ah madaxii CDC-da Dr. Roberto Redfield iyo madaxii FDA-da sidoo kalena Stephen Hahn iyo Dr. Anthony Fauci waxay ka mid ahaayeen guddiga loo xilsaaray arrimaha cudurka coronaviruska, maalin kastana aqalka cad madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka ayay
iyo kula kulmi jireen oo ay siin jireen warbixin ku aadan arrimaha cudurka coronaviruska waxyaabaha ka soo kordhay talaalkiisa baaritaanka lagu sameeyay dadka iyo wax kasta oo cudurkan la xiriira marka maadaama maalin kasta ay la kulmayeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ayaa haddana labaduba madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenkuna waxa ay diideen in ay maskarada xirtaan maanta ugu dambeysay madaxweynaha aqalka cad mar uu kula kulmayay saraakiisha ugu sareysa ciidamada waxa la arkay dhammaan saraakiisha iyo madaxweynaha oo wax maskarati aan xirnayn madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenku markasta way ku adkaystaan inay maskarada xirtaan oo waa ay diideen iyadoo sidoo kalena shaqaaluhoodu inta badan ay sidaas sameeyaan maadaama ay iyaga ku daysanayaan marka arintan ayaa hadda waxa la leeyahay xaaladda madaxweynaha iyo madaxweyne ku xigeenka ayaa wali shaki la gelinaya in ay fayraska sidaaniyiin kale walow maalin kasto la bilaabay in la tijaabiyo khamiistii laga soo bilaabo laakiin wixii ka horreeyay toddobaad kasto hal mar ayaa la tijaabin jiray sidoo kalena guud ahaan waddanka cudurka hadda waxa uu ku dilay in ka badan 79,000 oo qof iyadoo 1,300,000 sidoo kalena laga helay fayraska magaa gobolka New York oo ah gobolkii ugu badnaa ee cudurkan uu saameeyay maanta guddoomiyahooda Andrew Cuomo waxa uu sheegay in tirada ugu yarayd oo dad isbitaal loo dhigay cudurkan ay maalintii Jimcaha ee shalay ahayd oo iyadoo 572 qof oo isbitaalka loo dhigay cudurkan 226 qofna ay ugu dhinteen taasi uu sheegay inay tahay tiradii ugu yarayd ee dhimasho iyo dad isbitaal loo dhigo waxaana uu sheegay in hadda ay yaraanayaan dadka isbitaalada la soo dhigayo isla markaana cudurkani uu haleelayo New York waxa uu cudurku ku dilay in ka badan 22,000 oo qof waxaana laga helay dad ka badan ilaa iyo 333,000 ayaa oo kiisas ayaa gobolka New York oo kaliya laga helay marka arrimahan ayaa ugu dambeeyay arrimaha cudurka coronaviruska in mas-uuliyiintii ugu waaweynayd ee ku jiray guddiga loo xilsaaray arrimaha cudurka coronaviruska hadda laga helay ama looga shakiyay in cudurku ay qabaan oo 14 maalmood ee karantiil ay ku jiraan xilli gobol guud ahaan waddanka 47 gobol oo ka mid ah qayb ahaan la furayo bari iyo wixii ka dambeeya oo socodka iyo weliba ganacsiga qayb ahaan welina dhimashada ay kor u sii socoto wixii warbixin ah oo ka soo kordho cilmi waari media ayaad kala socon doontaan yeesan warbixin ku seegin subscribe saar gambaleelkana furo haddii aad leedmo sidoo kalena waxaan kaa codsanayaa like-ta share-ta iyo weliba commenting intaan warbixinna kale ku kulmi doono waxaan idinka tagayaa sida iyo nabad gelyo